دوميها مجالدة دار السلام إكس قدون عبد الناصر عثمان محمد أو هليو وحقين كيسا عبد الله حرسي حاشي أيا سيو دا جيرا ماانتا مجالدة دار السلام وقدا فري أولو لها النظافة ديت أو لوغو مغع داري إسلاقان إسلام مركاسنا لغو نظيفين أيو كودا هيو بنانا دا مجالدة وحنا لوغا قبان أيو قشنكا يددوينو كودا ديان فرمشياش حافظها دحدو ده إيو حرومها ددوينها وجيغا كوباد أولا لهان oo socon doona in muddo ah waxa ka qayb galay maanta ardayda iskuulka Liibaan ururada dhalinyarada haweenka iyo gudiga xaafada Waaberi ee magaalada Daarusalaam gudoomiyaha Daarusalaam X Godon Cabdinaasir Cismaan Maxamed oo daahfuray ololahan ayaa bulshada magaalada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda iyo horumarinta isagoo sidoo kale xusay in dib u dayactir lagu sameyn doono dhawaan saldhigga magaalada Daarusalaam sidoo kale na xarunta degmada lagu soo kordhinayo qaybta nasashada dadweynaha suuragalii maanta inaan qabanno hawl ballaaran oo muhiim ah degmada Daar es Salaam xiska doon dadka degan muhiim ah hawshaas oo isugu jirta qaybo fara badan ilaahayna waafajiyay maanta inaan suuragalino ayaa mahad iska leh ثانيا waxaan u mahadcelinaynaa bulshada deegaanka ee qaybaha kala duwan oo u horeeyo iskuulka Liibaan maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa isku duuban oo kala harin ثانيا bulshada kale ee deegaanka ee culimo leh oo haween leh oo mataqaanaayay dhalinyaro leh iyo maamulka deegaanka إن شاء الله waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii mahadcelin kadib wax walba oo aan qabanahay inaan sidaas isku duubnaanta aan u sii qabano oo aan mutaqaanaayay ay noogu socoto hawlaha aan maanta qabanay waxa kamida waxaan daahfurnay ololaha nadaafadeed oo socod doono oo ka daahfurnay degmada Daar es Salaam iskudoon gaar ahaan xaafada Waaberi ololahaas oo socod doona oo jecelnahay inay ku tartami doonaan xaafadaha magaalada xaafadii aan u aragno inay bilicdeeda iyo mataqaanaayay wax qabadkeeda gudiga xaafadu iyo shacabka degan xaafaduba ay wax ka qabteen ka soo saaraana insha Allah aan mudnaantii abaalmarintii aan sii doona haddii Allah awood leh ogolaado waxay ahayd dafur nadaafadeed oo ka soconayay degmada halkaas ka bilowday waxaan kaloo sameynaynay aan ku sameynaynay dayactir degmada qaybo kamida sida masquulaha ama hall weyn oo ka dhiseynay derbiga degmada meel kamida insha Allah sidoo kale ayadana waxaan sameyn doonaa oo shaqo ay ka socoto asagana saldhiga oo rabno inaan albaabana gelino hadda Allah wadul ogolaado carbuuxina aan ka sameyno dhulka oo la simo oo la burburiyo wixii gudana carbuuxiyo insha Allah ayaduna waa hawl kale oo socota saakay waxaan jecelnaa marka Ilaahay idinkii inaan dhammaan hawshaas oo dhan aan ku guuleysano wax ka qabadkeeda iyo hawshaas oo dhan waxa iska leh bulshada deegaanka qaybaha kala duwan oo meelo kala duwan jooga insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabo kale oo badan oo noo dhiman inaanu isku duubnaan iyo wax ka qabad bulsho aanu ku soo gaarno haddii Allah wadal ogolaado baahiyaha magaalada ka jira insha Allah oo fara badan in badan waan ka soo hadalnay haddana insha Allah waxaanu ka leenahay waqti iyo wada hadal halkaan la imaan doono insha Allah maamulka caasimada ilaa heer gobol ilaa dawladda galmudug dhammaan tiimo ka tirsan wasiirada ka tirsan insha Allah waan rajaynaynaa inaan aan ka soo saarno wax ku qabad muuqda iyo mataqaanaa Ilaahay idinkii wax lagu naalaado oo bulshadaan ay ku meel gaarto insha Allah qaar ka mid ah bulshada Daar es Salaam X Godon ayaa dhankooda soo dhaweeyay dadaalka ay wadaan maamulka dawladda hoose oo hormuudka ka yahay gudoomiyaha Daar es Salaam Cabdinaasir Cismaan Maxamed xaqiiqatan nadaafadda in lagu dadaalo aad ay muhiim u tahay waxaan anfacaysaa dhammaan bulshada anaga waa wadnaa oo saaka waan shaqaynaynaa si aan u soo celin lahayn bilicda deegaankeena waxaan bulshada ku boorinaynaa inaan naga qayb qaataan shaqadan
dhamaan dadka ay ka qayb qaataan magaca ururka dhalinyarada ee degmada Daru Salaam X Gadoon waxaan halkan maanta ka bilaawnay nadaafad oo iskuulka Liibaan oo naga qayb qaatay iyo gudiga xaafada iyo maamulka degmada iyo ururka dhalinyarada kan haweenka waxa dhan nadaafadu waa bilicda magaalada haddii aan la iskarabsanna waxaan u maleynayaa wax la gaarin maayo hadda magaalooyinka waaweyn sida isheegaya dawladaha waaweyn oo kale waxay ka bilaawdeen tuulo waxay ku xigsadeen isheegahay degmo ilaa caasimad ilaa isheegahay dadka marka dhalinyarada oo gobolka jooga dadka isheegahay caasimada jooga dadka deegaanka u dhashay ilaa kuwa qurbaha jooga waxaan ka codsanayaa in nadaafadda si guud looga wada shaqeeyo bilicda magaalada hadda wadamada ay ku nool yihiin oo kale dadaa isheega iska kaashaday wanaagooda quruxdooda bilicdooda ilaa horumarkooda Daru Salaam oo ah magaalo istaraatiiji ah isla markaasna wax ka yar 40 kilometir u jirta caasimadda galmudug ee dhuusamare waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sanadihii ugu dambeeyay sameeyay kobaca ballaaran kaasi oo dhinac waliba leh Cabdi Faxax Yuusuf Baareed warbaahinta Shabeelle